السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب قيمة قيمة بدنا نسكت الله وشو عنو حنسو قرنا يا أرغومنتين سيد احتمالات قيبتي فاافاهين تا اي قيبت وقوريسا سيد وقتي مركز تمركان ربعين أرغومنتا قيبتي سكويس وحان سمينا كان حيقا قيبتي فاافاهين تا انت عنام بلابين قيبتي سكويس إن شاء الله ما انتو حنكال لنا أرغومنتا سيد احتمالات قيبتي فاافاهين كدي منو حان سمين دونا كويس كيس أنا غورسي أنا عادي هن وشرح دونا إن شاء الله أوكي Marca introduzione da un gudbeena comportamenti vietati agli incroci waxyaabaha maxalli raad habdhaqanka ka mamnuuca isgoysyada in vicinanza meel u dhow in correspondence meel ay ku taalo del incroci isgoyska vietato waxa ka mamnuuca procedere in aan ku socono zigzag macnaha maxaan dhana zigzag baashan wada gaariga marka mar inta u leexinays marta inta u leexinays hala zigzag okay Chowe cambiare, maana chowe sido kale waxa u dhiganta cambiare ina bedesho improvisamente si kadisa la direzione jihada delle di marcia maana adoo bidix saarna midig sito adoo faraji waxba bixin isbedelaysa amal oo dhanka midig aadaysa adoo dhanka midig jooga dhanka bidix aadaysa course customer aad galaysa zigzag taas ala okay marka wuxuu yiri Anche se la corsia direzionale sono segnati di striscia discontinua, hatta corso in cadehin alla madha quiala discontinua, am gors gors tratteggiati, scomendua discontinua e tratteggiati. Effettuare l'inversione di marcia sedo, che lo hanagam amno aina inversione di marcia sameno, anago scosudu, inversione o halla di bullavasho. Okay. La fermata e la sosta su strada extraurbana non è consentito neanche a meno di 5 metri. Ma la wadooyinka maxalliga ah ee strada extraurbana principale iyo secondaria ha lama ogola hatta fermata 5 metri wax ka yar inaa isgoysku dhowaatid. Okay. Insha Allah marka quizkiisa si fiican u samayn doona inta waxa ka hadlay comportamenti da adottare in vicinanza di un incrocio. Dabeecadahan laga rabo inaa sameeyno marka isgoyska u dhownahay. Giungendo marca angarna in vicinanza meludo di un incrocio scorso bisogna waxa raba predisporsi in asku diarino ad osservare ama anku dhaqno le norme qawaaniinta di precedenza sharci oo kala hormarida e usare ina isticmaala prudenza deganaan ama foojignaan accortezza io anego sameenano wax hubaala per evitare siano ugu fogaano incidenti shil okay ci si deve perciò waxa khasab nagu ah se ci deve perciò di khasab inagu noqoto spostarsi in asporta dhinac kale aadna per tempo sulla corsia destinata a corsa dell'auto tra galea alla direzione jihada ok se giungendo marca anu do so dhowaan ad un incrocio si spaglia corsia anago scorso dhow hadii aan isticmaalno corsada macnaha waxa rabta iskooskiya joogta midiga rabta inaa u leexto midixa u leexto si qaldan ok corsia di preselezione dobbiamo procedere waa inaan raacnaa jihada nel senso voluto meesha aan saaranahay della signalatica orizzontale calaamad dando anagoo siinayno la dovuta precedenza kunaga mudan mudnaanta aslefan insomma se si attraversa un incrocio avendo diritto di precedenza marka aan goynayno se si attraversa marka aan goynayno un incrocio mele scorsa avendo anagoo leh diritto di precedenza mudnaanta ok un incrocio avendo il diritto di precedenza sia comunque l'obbligo di rallentare marka stuhana nugu wajiba ina yarayn speedka ama gaariga aan qabo jira hatta da mudnaanta anaga leenahay si aan ugu fogaano shilay inuu dhaco se un veicolo tarda ripartire alla luce verde del semaforo macnaha marka anaga meel iskoosa taagannahay oo gaarigana spaceka ma gaarigana macnaha gaariga naga horeeyay inuu hore u dhaqaaqo uu ka dib dhaco semaforkina uu verde yahay dabeecadahana laga rabo sidaa u dhaqme quando ad un incrocio urbano il segnale di via libera il veicolo che precede tarda a riprendere la marcia è opportuno non cercare di superarlo waxaa nagu wanaagsan inaanan maxal irada isku dayn inaan dhaafno gaarigaas oo aan sugno con manovra errata si qaldan aanan u dhaafin okay marka kaasi in qui è obbligatorio dare la precedenza destra e sinistra mararka qaar waxyaabaha qasabka nooga dhigaya inaan mudnaanta siino dhanka bidix iyo dhanka midig obligatorio waa waajib dare la precedenza inaan siino mudnaanta destra e sinistra dhanka midig iyo bidix in presenza marka aan aragno del segnale dare precedenza signalka saddex geeska
ai veicoli circolanti su rotale tram tku birta saran tram ki yom halirada metrol ka laga hadla moqtin ai veicoli in emergency ambulanza sidoo kale gawaarida halirada ambulanska oo iyo booliska oo xaalada degdeg ah kortaga ayagana qasabay nagu tahay bidix iyo madig labada binaasiino quando si esce ad un basso carrabile garage marka aan ka soo bixin meel basso carrabile ama guri private ah gaariga ku jir marka aan ka soo bixin wadada aan soo gelirno gaariga bidix iyo madig ka imaanayo waa inaan mudan siina quando si effettua la retromarcia o l'inversione del senso di marcia marka aan sameynayno dib u laabasho ama aan sameynayno maxaa la yiraahdaa retromarcia gadaal u socosho okay waxaan signalaa insha allah norme di precedenza quando ad un incrocio giungono contemporaneamente due veicoli marka meel isku sa laba gaari hal mar isla galaan due veicoli interrambi labada dhinacba anna l'obbligo wax waajib ku ah di moderare inay speed ka yarayaan la velocità moderare inay yarayaan la yarayaan la velocità speed ka brevitare si ugu fogaadaan incident okay Inshallah quizkiisa ku taagsan doonaa comportamenti in incroci regolati con circolazione rotatoria. Dabeecadahana laga rabo marka aan waxa la yiraahdaa tagno meel isku soo rotatoria. Waxaa soo dhana quizka uga hadli doonaa inshallah. Corteo waxa la dhahaa meelaha maxa la yiraahdaa marka mudaharaad ka jiro ama wadooyinkiya. E vietato interrompere corteo come processioni colonne di scolari. Convogli di veicoli militari eccetera eccetera ma occorre attendere la fine del loro passaggio fermandosi sulla destra marka macnaha mar mudaharaad marka la sameynayo kale marka maxaa la yiraahdaa gawaari militari meesha marayaan oo kale booliis gawaaridooda ambulance oo qaylinayo kale you feel me se un bidone fuori della striscia non ci dà la precedenza qof marka uu marayo wadada oo maray macnaha meel aan meesha asiga loogu talagalay calaamada cad ahayd asoo ka goynayno meel kale ka baxsan ka goynay laakiin uusan nasiinayn mudnaanta quando un bidone fuori della striscia di attraversamento non accenna di darci la precedenza uusan mudnaan in la siiyo mudnaanta è necessario waa muhiimu da ridurre in aan qaboojino la velocità speedka avvisarlo aan u digno in caso di pericolo marmar markino gawaarida laamiga markaad ka goynayso meel aan wadadaada ahayn oo calaamada attraversamentada ahayn hoona kugu yeernayno dhiid ana feel me inshaallah bilna alkarim quizkiisa ayaa waxaan ugu taagsan doonaa si aan caadi ahayn waana wada fahmi doontaan inshaallah bilna alkarim waxaan oblanaa qaybtiis quizka waa argumentena saddex tamnaad qaybtiis faafaahinta aad iyo aad wada maasantiin muuqaalka laga noo saaray sabtiin kale la wadaaga waxaan oblanaa ilaa aan ka dhameyno 25 argument haddii uu ilaahay نفط ناقص السلام عليكم ورحمة الله وبركاته